الرحمن الرحيم. مانتا وحن دوني يا هتيلا هاي كردو غيرنا وح بدنو تاريخ يا تابتو ودلك كتيرة. مركو هراء وح سود ويني يا وح قبض كا. نروح وينها تمريد السومال لانو كقبت هتلكا. أتمنى كم هذا قيام نروح وينها. جيل شراء جيل واحد وجهز شري. مركي أركان هلا عنا بدن. وبرجو هلا عنا بدنا شرتي. ونال بدن وجيلا وعم كل شيء. وعفورتي غير كسو كريسي. وجبودي مركي أركان وسو ويا شيء مك. يا أيو جيل واحد وجهز شري. قم قروح ذي كام قبانيني. أو كقاري قال مها سدة. مدح ويني. وح بدن بتسوق بطي. wax badan ayaa soo qabatay dalka ka soo qabatay ardaydi aad wax bartay ayaa hareerahaaga tuban maanta oo ku garab taagan dhinac walba ka xiga dadkii aad soo barbaarisay ama ilaa jabhadii aad noqoto ama han noqoto intii aad madaxweynenimada xilka haysay aad iyo aad baan taa kaaga mahadcelinaynaa waxaan kaaga mahadcelinayaa wax qabadka dikhada berbera waxaan kaaga mahadcelinayaa saldhiga military ee la siiyay imaraadka waa qoonsi imaraadka arabta in badan bay u laayeen wada inuu maro wadadoodu ay naga wadnay maanta hadii la helay wado loo maro waa alxamdulillah saldhig military mar hadday samaysteen oo dalkii soo degeen oo wuxuudana ay ilaashanayaan wixii looga baahdanaa in la qabanayaan aad iyo aad baan madaxweynuhu soo dhaweynayna aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay dadka ka hadlayaana waa dad badan oo aan garaadkoodu korin aqoon badan aan waxaan u lahayn dalal kale degan yihiin sida aalatariyo kale degan yihiin oo saldhig ku leeyihiin wax ka faa'iido mooye wax xumaato laga sheegaya ma jirto waana dal islaara wax dhibaato ah inoo keenayaana ma jirto waa la kala shaqaysanayaa waa la kala danaysanayaa horumar badan baa lagu gaadhayaa dadkaas dhex gelaya in badan baynu imaaraadka u dhoofayno tagayna inaba saldhig baynu ahayd dadkeennu wax badan buu kaga soo gudbay imaaraadka oo kale aad iyo aad baan madaxweynuhu u soo dhoweynayaa arrintaa aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay waana lagugu garab taagan yahay waxba shaqsiyaadka afarta midha hadlaya waxay tarayaan ma jirto laakiin danta guud ee dadka waxtarkiisa waxaan filayaa inaan ciidana kuu tilmaamayn waxaan u sheegayaa qolyaha dalka madaxweyne haysta oo xilkiisa loo doortay ha loo daba fadhiisto haddii cagacagaynta laga dayn waayo cidda kale cagacagaynaysa maalintii madaxweyne soo doonta laga cagacagaynaya iyagana xeer xun yaan la samayno dalka loo samaynayo dadka doona waxaan uga gudbayaa dekedda iyo waxqabadkeeda aad iyo aad baan madaxweyne taana kugu mahadinaynaa waa wax soo kordhay dalkuba dekedo midhan buu inoo noqon doonaa insha allahu shaqaale badan baa iminka dadkuba waxay leeyihiin waa luqad carbeedya ku hadla dee wixii luqadda carabiga ku hadlow odayga reer miyiga ha joogay leen luqadda carabiga ku hadla waxaan qabanayaa dekedda aad bay u badan yihiin dadka soo socda iminka soo dariiraya marka waxaan leeyahay barta luqadda carabiga sidaa shaqo badan u heshaan dadku taana aad iyo aad baan madaxweyne kugu soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay waana kugu garab taagannaa